iyadoona tallaalka coronavirus muddo dheer la sugayey uu haatan soo baxay, waa caadi in qof walba uu qaato tallaalka. In haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ay qaataan tallaalka waxa ay ku xidhnaan doontaa dalka ay ku nool yihiin. Tijaabada tallaalka laguma darin haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Shirkadda ayaa sheegtay in xogta la helayo aysan ku filnayn in la go'aansado in tallaalka uu khatar u yahay haweenka uurka leh gudaha UK, maadaama aan xogta la helaynin waxa barnaamijyada tallaalka laga reebay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Dalalka Maraykanka waxaa loo diiday haweenka qudhowda. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa sida ay labada dal uga kala qaybsan yihiin iyo waxyaabaha taasi ay uga hadhan tahay haweenka uurka leh. Waa Hibo Ibrahim, Ismaaciil Star TV.